waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka dadka iyo diintu ku jirto dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا الكسر دواد وركة تفيق عالمي جي سومالي شنال استوديو هم قال لذن يروبا يودين كجي مانا يا أنا يقولوا سعدي عبد الرحمن عبد الله قربي خذ بضة وركة داود دمتان وحا كم بدا كل لقو تاجر يا موقف كدولة فدرال كالسومالي يا قبل لذا تشبوين كايا لقو قبتي مقال لذا مقدشو أنا وحا سو قاري سلاكيل كسعود دولة مصر كواسو كقيب قادم دون ديبوديسكا حريها إذا ماذا قلب كسيدة دولة الصومالية مدحينها مامل قبلات كبوتلان عبد الرحمن فرولو كسوغان مقالة تنيروبي أيا وحا وكولان لياش مدحينها دل كان كينيا وهورو كينياتي مدح كلاو كترسن دولة كينيا وسيركا ورفافينتي لقن كسوماليان ويوهليان حلمان كترسن قولها بارلمان كأيا مقالة قبيلة كسودوويي بروفسور أحمد إسماعيل سمطر وسو قاري مقالة سي وسيرك ما يحتوي سومال لأنه وحاو داقا حدقا وچيكي كوباد لسما مركاسي لوغو تلقالا وضادا رأس كوحير دونتو مقالو ينكا برعا او دويني هرقيسو مدو ينكا لسما هيدال كاسي كسعونيسي كون لوغا هاد ليسي دي لو شرعيان لها تكامدا حافظها اي سومالي دو كولا يدها مقالا دا سي چوهانس بيك ايا وحاو دح مري دوقا مقالا دا سي جالي دا سومالي دا كوداقن دالك السود أفريكا inta daawadeyal waa qodobada wararkayaga ugu door karoon goor waxa daawan doontaan iyagoo faafasan balse haatan ku soo dhawaada qadar adeega bulshada saraakiilka socod dawladda Masar ayaa soo gaartay magaalada Muqdisho kuwaas oo la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dib u dhiska xiriiraha ciidamada qalabka sida dawladda federaalka ee Soomaaliya sida faahfaahinta warkaan oo magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdirsaaq Jaamac cilmi oo Muqdisho inooga soo waramay saraakiishani ka socday dawladda Masar ee soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxa gudaha garoonka aadan cadde ee magaalada Muqdisho ku soo dhaweeyay gudda ay wasaaradda gaashaandhigga u xilsaartay soo dhaweynta saraakiishan iyo wasiir dawladda madaxtooyada Soomaaliya Faarax Cabdul Qaadir saraakiishani oo ah general military waddanka Masar isla markaana ah injineer dhinaca dhismaha ayaa ujeedka socdaalkani ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho lagu sheegay inay tahay si ay uga qayb qaataan dib u dhiska xariiraha ciidamada qalabka sida iyo xafiisyada wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya taliyaha ciidamada badda Soomaaliyeed admiral Faarax Ahmed Umar Faarax Qare oo ah gudoomiyaha gudiga ee wasaaradda gaashaandhigga u magacaawday soo dhaweynta generaladani ayaa faahfaahiyay waxyaabaha ay la xiriirta socdaalka labadan general aad ugu faraxsanahay saakay in halkan airport-ka caalamiga aadan Cabdulla Cusmaan ku soo dhaweyno anoo madax ka ah gudiga wasaaradda gaashaandhigga ee loogu talagalay waqtigan inay la socdaan intay joogan dalka aad baan ugu faraxsanahay ta kale وفد وفد ملتريا وجنناء جنين رأى وقعنا قصينا يا إن ذلك دبن ولا دسان جارهان وزارة دقاشان لكي يحري هذا إيو حفيظ هذا إيو حيالة بكالي سيداس أوجد والله جنن إيا سفير كي مسارد ولفتي سلبة بريال كانجو sidoo kale labadani general ayaa sheegay inay magaalada Muqdisho u soo gaareen inay si weyn uga qayb qaataan dib u dhiska xariiraha ciidamada xoogga Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga iyagoona sidoo kale sheegay inay doonayaan inay ka qayb qaataan horumarinta waxay ugu yareen Soomaalida cusub dhanka ciidamada iyo waliba dhanka shacabka min saadad wasiir difaac Cabdirsaaq Jaamac cilmi balaag Soomaali channel Muqdisho gudoomiyaha maamulka degmada Heliwa ee gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dawladda federaalka Soomaaliya inay wax ka qabato
masaajidada dugsiyada ku yaala goobaha sharci darrada ah sida faahfaahinta warkan ee magaalada Muqdisho nooga soo dirtay Nimca Maxamed Bashiir oo halka Somali Channel uga soo waranta. Magaalada Muqdisho oo caasimadu ah 18 gobol ee uu ka kooban yahay dalka Soomaaliya ayaa saameyn dhan walba waxa ku yeeshay dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay 22-kii sano ee la soo dhaafay. Inkastoo xilligan dawladda federaalka gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir uu ku hawlan yahay sidii dib loogu soo celin lahaa bilicdii magaalada, waxana maamulka gobolka Banaadir oo muddooyinka degmooyinka magaalada ka waday hawlgallo lagu burburinayo dhismayaasha sharci darrada ee goobaha aan munaasabka ahayn laga dhistay muddadii burburka lagu jiray, iyadoo sidoo kalena hawlgalladaasi burburinta ah lagu furayo wadooyinkii ku xirmay dagaaladii, kuwaasi oo kaymo noqday. Guddoomiyaha degmada Heliwa Cumar Jacfaan oo horkacaya hawlgallo burburina kuwaasi oo lagu furayo wadooyinkii ku xirmay dagaalada ee degmadaasi ayaa hadal uu saxaafadda siiyey waxa uu kaga warbixiyey qaabka ay u socdaan howlgalladaasi, isagoo dhanka kalena baaq u diray dadka dhismooyinka sharci darrada ka dhistay goobaha danta guud ee degmadaasi. Annaga maamulkii degmada Heliwa waxii laamihii guddoomiye kuxigeenkii degmada iyo kulli dowladda hoose ee Muqdisho booliskii kulli waxaan ka wada shaqaynaynaa nabadgelyadii iyo maaragtay nadaafadii iyo bilicdii magaalada. Runtii waxa weeyaan degmada Heliwa waa ka duwan tahay degmooyinka kale, ayaa waxa weeyaan meel runtii dagaalada sokeeye ay aad uga dhaceen jidadkii meel inta laga qaxay dad ka barakacaan jidka ugu baahaya geed qaad, waxaa arkaysa guryo geeda ka dhaxbaxeen oo dhisnay. Dadweynaha Soomaaliyeed degan degmada Heliwa, dadka guryaha jidadka ka dhistay, qofku annagu meeshaan calaamadanay saddex beri ka bacdi ciddii iyadu waxay ikhtiyaarka u dhisataa waa khayr jid. Waxaan u haynaa sharci inaan qofna jid degi karin. Jidku waa arrimihii bulshada muhiima u yahay dadka. Marka jidkan waxaa la xiriray markii hore ee la cabbiraya dhulkan. Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho. Wasiirka Faafintii Dhaqanka Soomaaliland oo weliya xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka ee Soomaaliland ayaa magaalada Gabeelay ku soo dhaweeyay Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo soo gaaray magaaladaasi, sida faahfaahinta warkaan noogu soo diray Cabdirasaaq Axmed Hayaan ilkacaso halka Soomaali Channel uga soo warrama. Professor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhaweeyay magaalada Gabeelay ee xarunta gobolka Gabeelay. Intii aanu soo gaarin Professor Axmed Ismaaciil Samatar waxaa duuleedka magaalada Arabsiya kaga hortagay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Gabeelay oo ay wehelinayaan salaadiin, cuqaal, oday dhaqameed, waxgarad iyo dadweyne aad u tiro badan oo watay gaadiid tiro badan, isla markaana ay ka baban ayaan astaanta calanka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaana barafseerka loo soo galbiyey dhinaca magaalada Gabeelay oo ay waddada laamida ah ay hareere tuba yihiin dadweynaha reer Gabeelay, isla markaana sita oolulaya caleemo qoyan iyo calanka jamhuuriyadda Soomaaliland, isla markaana ku dhawaaqaya halkudhegyo iyo heeso ay ku soo dhaweynayaan barafseerka. Waxaanu barafseerku socod ku dhex marayay dadweynaha oo ishare tubay laamayada, isla markaana salaan uu ka qaatay shacabkaasi. Waxaanu Professor Axmed Ismaaciil Samatar wajigiisa ka muuqatay farxad iyo qiiro aad u weyn. Waxaana professorka loo soo gelbiyey jaamacadda Timcaade oo loogu qabtay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay. Waftigan wasiirka waafaqintooda oo hogaaminayo Nuur Diriye ula socda Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo xildhibaanada la socda. Maayarka magaalada Gabeelay Shucay Maxamed Muuse oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa hadaladiisi ka mid ahaa: waxaa maanta sharaf weyn noo ah oo guul taariikhiyan noo ah haddaan nahay gobolka Gabeelay inaanu soo dhaweyno sidii hore loo sheegay ardaygii koowaad ee 1920-kii Gabeelay laga qoro inta faras lagu soo qaaday Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Abiib Diiriya Nuur oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa hadaladiisi ka mid ahaa: runtii waa goor qorraxdu aad iyo aad u kulushahay,
socod badan iyo taraag badanna waynu soo marnay maxaan ku idhaa maanta waxaan ku qiyaasay runtii ma garanayo runtii ahmed ismaaciil samatar sidaa hore laydinku sheegay wuxuu ahaa degmada horeeyay halkan waa deegaankiisii in badan baan maqlaysaan axmed ismaaciil samatar idaacadaha ka dhegaysatay axmed ismaaciil samatarna in badan buu akhriyayay somalilan waxa ka socda iyo somalilan waxay tahay laakiin tii maanta waa maalin ka duwan weeye axmed ismaaciil samatar waynu la hadlaynaa waynu bannaan baxaynaa waynu soo dhoweynaynaa afkii indhaha waynu kala hadlaynaa markuu tago ayaynu dhegaysan doonaa. Gabagabadii waxaa halkaasi hadalo mahadcelina ka soo jeediyey Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Aad baan idiin jecelahay, qalbigayga waa taabateen, reer Hargeysana durba ku bedi waan ka badinay, inkastoo mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, Allah idinla jiro, hawsha waan wada wadaynaa, aynu isku soo noqonay, sidaa iyo nabadgeli waana mahadsantihiin. Soo dhaweyntani maanta lagu soo dhaweeyey Professor Axmed Ismaaciil Samatar, mid aanay u kala harin dadweynaha ku nool magaalada Gabiley. Cabdirasaaq Axmed ayaan ilka case. Telefishanka caalamiga ee Somali Channel Gabiley. Hay'adda nabadda iyo horumarinta Geeska Afrika ayaa kulanka waxa ay u qabatay qayb ka mid ah bulshada rayidka booliska iyo waliba madaxda maxkamadda garsoorka ee gobolka Mudug sida faahfaahinta warka uu noogu soo diray Maxamed Cabdicasiis Warsamo oo gaalkacay warkaan inooga soo diray. Waxaa maanta kulan looga wada hadlayay habka ugu wanaagsan ay wada shaqayn lahaayeen bulshada iyo booliska iyo maxkamadaha sharciga ee dowladda ee ku yaala gobolka Mudug. Ayaa maanta waxa uu ka furmay hoolka shirarka ee guriga gobolka Mudug, waxa uuna toobarkan socon doonaa muddo 2 cisha. Furitaanka kulankaas ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka Duqa Labaad ee degmada Gaalkacyo, madaxda xaafadaha magaalada Gaalkacyo, madaxda ciidamada gobolka Mudug, madaxda maxkamadaha sharciga ee gobolka Mudug, odayaal, ururada haweenka gobolka Mudug iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan, iyo gudoomiyaasha degmooyinka Jiriiban, Xarfe iyo Galdhogob. Kulankan oo ahaa mid aad muhiim ugu ah oo looga hadlayay sida ay wada shaqayn lahaayeen bulshada iyo madaxda qaybaha kala duwan, ayaa waxaa la isdhaafsanayay fikrada iyo aragtida wanaagsan. Tobabarkan ayaa waxaa soo qabanqaabisay xarunta nabadda ee Geeska Afrika, waxaana casharada tobabarkan bixinayay khabiire ka socda xarunta nabadda Geeska Afrika, gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigay oo furitaanka kulankan ka soo qayb galay ayaa halkaas ka hadlay. Kulankeenan insha Allahu Taala wuxuu noqonayaa kulan labadii biloodba mar ay isugu imaanayaan maamulka degmooyinka gobolka Mudug iyo qaybaha kala duwan ee dadweynaha gobolka iyo laamaha kala duwan ee hay'adaha gobolka, si aynu nabadda gobolkeena aynu inagu wax isaga weydiino oo dhibaatadu inaga ayayna ku dhacaysaa, dhibaatadu inaga ayayna ka imaanaysaa, sidee bay dhibaatadu inoo ku timaadaa, sidee baynu dhibaatada wax uga qabanaa, inaynu wax iska weydiino taas ayaa loo baahan yahay. Qof walba marka meel buu ka gelayaa, inteenaan unbaa intii gobolku mas-uuliyiintii iyo hay-adihii ay maraysay arrintaas oo dhanna waa inteenaan, shacabka intii ay maraysay oo dhanna waa intaan, intii shacabka arkaysay oo dhacdada dhacdo qof baa arkaya, dad baa arkaya, bulsha arkaysa, intii arkaysay oo sugaysay sidii wax looga qaban lahaa inay fiiriyaan iyaduna waa inteeni. Waxaa intaa laynoo kaga baahan yahay markaan inaysan noqon intaas inaynu cid ka sugno, laakiin inaynu inagu isweydiino oo u astayno sidii gobolkeena nabadgelyo aynu uga dhalin lahayn. Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay macalinkii bixinaya casharadan oo ka socday hay'adda xarunta nabadda ee Geeska Afrika. Barnaamijkeena marka wuxuu ka hadlayaa saani hore ku sheegay hindisaha nabadda ee Soomaalida, in Soomaalidu gudahooda ay ka helaan sidii ay uga shaqeynsan lahaayeen nabadda. Nabaddu waa barnaamij ballaaran marka nabad leenahay. Nabaddu waxay ka imaataa oo keliya dabcan markii la xalliyo khilaafaadka ummadi leedahay baa nabaddu dhalataa. Hadda waxaad dareemaysaan meesha waxaa ka soo qayb galay laamihii dowladda ugu muhiimsanaa gobol ahaan markaan ka hadlayno iyo shacabkii. Waxaan markaa dareemaysaa inaan la kala maarmin bulshadu inay maamulkooda la shaqeeyaan, maamulkuna bulshadiisa la shaqeeyo. Anaga barnaamijka marka kama rabno inteenaan inaan nabad kale helo, inteenaan inaan heshiino in dowladda aanu naano waan idin taageersannahay ee nahaga, dowladdana aan naano shacabkuna ay la yiraahdo dowladdu ku tiraahdo shacab fiican baa tihiin intiinaan meesha joogtaa maaha. Macnaha aan wada leenno ugu dambeeya waxa weeye in ay bulshadeennu hesho nabad caga adag ku taagan iyo horumar la taaban karo oo ka dhashay nabaddaas. Waxaanu doonaynaa inuu ka soo baxdo barnaamijkan in la xalliyo khilaafaad badan oo hadda taagan, ugu dambeynta in ay ka soo baxdo in ay ku soo dhiiradaan dadka wax maal gashada dalkan ay dib u soo dhiiradaan. Maxamed Cabdicasiis Warsame, Somali Channel, Gaalkacyo.
haweenka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa ku baaqay in odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi lagu taageero sidii maamul loogu sameyn lahaa gobolka Hiiraan. Sida faahfaahinta warkan uu noogu soo diray Cabdul Qadir Cali Xuseen oo Muqdisho nooga soo warramaa. Kulankani oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen ururada haweenka ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku taageereen go'aankii dhawaan ee gaareen odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi oo ku aadan in wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay faragelin ku hayso gobolkaasi. Qaar ka mid ah haweenkii kulanka ka hadlay ayaa waxa ay ugu baaqeen dawladda in odayaasha dhaqanka ay ku taageerto in maamul ay raali ka yihiin dadka deegaanka loo dhiso gobolkaasi. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah haweenkii ka hadlay kulanka oo ay ka mid ahayd Fortuun Bile Maxamuud Fortuun Bilan. Annagu waxaan taageersannahay boqolkiiba boqol aan soo dhaweynaynaa odayaasha gobolka Hiiraan codkii ka soo baxay, aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa. Odayaashaasi waa odayaashii dowladda Soomaaliya ee federaalka ah wax ka soo dhisay oo u ololeeyay muddo badan nabadaynteeda iyo dhinacyadeeda ku istaagtay. Waxaan ka codsanaynaa ummaddii soo jeedisay in ay odayaashaasi dhahaan hadalkoodii waa iska hadal, in ay ka bixiyaan raaligelin. Odayaashaasi waa odayaashii u soo halgamay gobolka Hiiraan. Waxaan ka xumahay oo aan daba taaganahay odayaasheennii qiimaha lahaa ee qaayaha lahaa ee magaca lahaa ee u dhashay gobolka Hiiraan ee aan kala saar lahayn ee u soo halgamay dowladda ilaa iyo dowladdii Siyaad Barre ilaa Abtinow. Waxaa dhacday in ay go'aan qaateen, way qaadan karaan, waa 61 odayaal dhaqameed ee aad doorateen, ee aan duubanay, ee duubabka ku xirnay, ee ilaa iyo Turki, ilaa iyo Soomaaliya, meel aysan Soomaali dowladnimadeeda usu seegan aysan lahayn. Waa kuwii ayagoo derbiyada jiifa gabdhahoodii Hiiraan lagu kufsaday, waa kuwii carruurtooda lagu dhacay, waa kuwii colaadda hantidii looga dhacay, ayagoo u dagaalamaya dowladnimo, qarannimo, dadnimo midda ay tahay. Maanta in la yiraaho waa qof iska hadlay oo waa hadal nacam aan lahayn taagad in la yiraaho xaq uma laha, mana ogolaanayno, mana ogolaan doono, waana ka soo horjeeda. Cabdul Qaadir Cali Xuseen, Koronto, Somali Channel, magaalada Muqdisho. Kulan lagu taageeray mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ee ka qaata gobolada Jubbooyinka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan oo Muqdisho Soomaali Channel looga soo warramay, Cabdul Qaadir Cali Xuseen, Koronto, halka inooga soo warrama. Kulankani oo ahaa mid lagu taageerayay mowqifka dowladda ee gobolada Jubbooyinka ayaa waxaa magaalada Muqdisho ku yeeshay siyaasiyiin ay ka mid ahaayeen xildhibaanka ka tirsan baarlamaankii hore, madax dhaqameedyo, culimaudiin, salaaddiin, nabadoona iyo qaar ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed. Siyaasiyiintii iyo waxgaradkii kulanka ka hadlay ayaa waxa ay si weyn u soo dhaweeyeen in shir dib u heshiisiin magaalada Muqdisho loogu qabto dadka ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka, islamarkaana maamul midaysan loogu sameeyo goboladaasi, iyagoona sidoo kale soo dhaweeyey go'aankii urur goboleedka IGAD ay ka qaateen arrimaha Jubbooyinka. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah siyaasiyiintii iyo waxgaradkii kulanka ka hadlay. Waa goboldhig aanu gobol haarayno shirkii dib u heshiisiinta ee Jubbaland oo dowladdu ku baaqday midkan. Waxaan dhigaynaa annagoo dhaqankii iyo gogosha Muqdisho oo ku kalsoon, waxaan la heshiinaynaa Soomaaliyada Jubbooyinka degan qof qoys iyo qof qof iyo jifa jifa, markaan heshiino oo gacanta isqabsanana maamul hoosaadkii dowladdu nagu baaqdo tuulooyinka degmooyinka beled aan samaysanayna. Waxaana u dhiibanaynaa nin dabadana dabaalsiin karo ku kalsoonahay oo aan dhiigna gelinin oo aan dooranay baa xoranayna qol cidu raba u dhashay. Waxaan aad iyo aad u taageerayaa baaqa shirka IGAD, waxaan aad u taageerayaa eray walba iyo xaraf walba ee ka soo baxa dowladda Soomaaliyeed. Waxaan u taageerayaa xaraf xaraf, waxaan u taageerayaa eray eray, waxaan u taageerayaa wadan kasta oo ka soo baxda ee Soomaaliya maanta sharafteeda iyo karaamadeeda raadinaysa, aad baan u taageerayaa. Shirka IGAD iyo baaqii madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud uu ku cadeeyay in Muqdisho lagu qabanayo shirka Jubbooyinka waa noo farxad
وانو نيت سمي وحنا ودي أرسلنا هاي إن علي مقيم كسر دوينو إن عرب زي الحسن كهر تقنو إن قول حرير ودقنو دي بوشي سينتا ومدد جبوينكا أو أي حق وذكو كلاقا تان وحان اوه قانسلنا هاي دولة دير فدرالكا أو حسن شيخ محمود ومدى حدكيها إنا إمام الله سميس حقيقة أسمركي لقاري أو متقانا أن دتك أفتي لك هذه واتي لسكوه أرزاب لسكوه تلي واتي قوان لو قار إن الشركة لو قبت المقدشو دولة دنا مجرع نقط إيقد هدي أي واحد نوفا سيتريشين قريدس وضم نوصو قادي سنة أي دولة دنا أمرت أرنت أسوى سودة وينينا أن دي أربانون هاي ووجي لبعض وجي لبعض ونوفر مية تاس نفتي ذا وحي إنكيق بحانتاي اسكو دوبني من نمو إيو إنان لوهان قلتاقين أن أنا قال لي قلتاقي أنا حكوني أنا أكل إذنك أيه قعنتين وكجرتا دوان أيام مدحوينها دولة دا فدرال كالصومالية وحاو كودا واقعي إن شرد بوشيسين أو اللي سوكو كينا يو بيلاها دقا قبلة دا جبوينكا لغو قمان يو مغالة دا مقدشو يضو باشا عالم كايسي وينو سودوين إن شرد بوشيسين اللو قبتو بيلاها دقا قبلة دا جبوينكا عبدالقادر علي حسين كورنتو صومالي شانل مقدشو إنجنير محمد عبد الكلمية قنصلكي هرائي دولة فدرال كالصومالي أفديي مقالة تشيدي دالك سعودي عربي ياسر رسمي أمركا سيقور ريجيي كحيقين كي سيقوري قنصلية دي وليبا قلب كقنصلية دو دماسي رصيدة فهيتا وركان ومقالة تشيدي نوغا صدري عبد الحسيس كلمية وهالكا صومالي كنا لغا صورنا حفلة حل وريجين إيو لدردارا شقالي وغو تلقى لي قنصلكي هوري اي مقالة جدا إنجينير محمد عبد الكلمية سيدو كالي حفلة داني واحا قوب جوكا أغاسي مها واحدة سعدالك إي جنسية دا جنرال عبد الله قافو قنصلكو حيقين كغود اي مقالة جدا أهنا سيهايها حلك قنصلك مستر داهر أحمد وهلية أيضا أو حفلة دان أولجيت كيدو ويهي إن أولاد دردار مو شقالها قنصلية دا مقالة جدا وحن روا مركو ورسا شقالها قنصلية دا وحن ليهي وحن دونيا إنا هاد لشقيسان سيدا دي لشقين شدين يسكر رسال ريسا إنا ولشقيسان وحن كلو إذن كلا دردار ما يعيدو ايشدو هاد الدروفة قارة ظروف غار اه او اادو علوس او اينان هورو ولا كل من شنتي سنه ان مشان جوغني اي هدا سو بيداي ارينتو اي تاي حساسي ان اد غونتي غديس سيركتان نيو البابا انو كرانكيسا يا اوديسا وصحبه كلا هرب سيدي لو غود بلاها مرحله هدا ان جوغنو سيدي لو تاغير لها غان لو سين لها ددك سومااليد او اركتين سيده وديباتيسين هين intaas oo ay raacdo waliba hadda oo lagu jiro xilligi cimiladu ay ahayd cimilooyinka kulul ay ahayd aan loo adkaysan karin qoraxda aan loo adkaysan karin banaanka waxaan idin ku boorinayaa inay xilksimo dheeraad muujisan adkaysi dheeraad muujisan hawlkarnimo dheeraad muujisan aad ku dadaashaan si wanaagsan oo habaysan in aad ku dhameysaan hawlahan ayaga waxaan rabaa in cadeeyo in la sib u yeeshay maalintii meeshan la xaqayay oo la furayna gob joog baan ka ahay anigu doonayay in aanu bal aan shaqadaas aan bilaabeyno baasaboorada laga bilaabo Saudi Arabia Jeddah maanta oo isaan qurux badan tahay oo saan ay u dhalaalayso oo nalalkaas qurux badan ay noo daarayeen oo dadkaas in muddas shaqeynaya aan caawis wada hor joogno horta aad bay ugu tahay sharaf iyo karaamo waxaan rabaa inaan sheego walaalkay kulmi aniga ma shaqadan isku baranay waxaan isku naqeynay iskoolkii waxaan isku naqeynay shaqadii qaranka waxaan isku naqeynay maxaliidaada muddas dheer niwan aad u aqaanu kartidiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa meeshaana waxa uu ka qabtay wax la gacanta qari karto ma qoraxda gacanta ma qari karto shaqadu meeshaan ka qabtana wax la qari karo maahan laakiin isbedelku waa xaq wala isbedeli kara ولا سو دي بكره نول بو الى يورتيس يي وجي الى يدن نمد تحجل انت قفك الصوماليات قفل بو تحجلي قفل بو دتك وارتن قرخده كويلك ملعده انت كويلك دنياي و
وحال را مركا هدان بيس كعبنو هدان كجي جيسنو هدان اسكشاكيسنو تتكاسي وحكو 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 وحكوين ايان عاجسنو انا قد نقتمد وروحان اذنك عطسنا يا وإلهي هرتس مر لبا اذنك عطسنا يا وسيد انجير كشايا كدر دارن كيسي ان قدر سنا يا ان قفك الله قفك هلاي وادلاب النقطي ان ما انت يمدى الصوماليات سفاردها كلمتي كران سبحان الله بودت كذي وش قيسا أنا ندت كأنه وش غينه تديوه كلا العقد اللي وريه جاي تديوه كلا سومال ده بروكرس كه رباني وحكى الدلالة يا أم بنان كذي وحنا يكرجينا سوق قافون ولا در دارم جنرال ك إنجنير ك كل قنصل ك هرنا أون ولا در دارم أنا عنو كان سوق دمرنا دت ك بعد كاست هاجن أدي باتيسن ظروفه كانت ما أنا شالب قولي هو ذي جوكي مارك دت ك إحسان ك أسوه بيجي أون كن جسيد سعودية صوماليا كلنا أهل توحيد صوت النهاية وح الله لوح في السيل تسو الله صم يكره وح الله لوح تخفيف هذا الله صم يكره وح الله لوح دسكون توصل الله صم يكره مسؤوليته أن نجنا صارت إلهي هرتي صان الروح صار طمع أن نجنا روح إلهي كره جينا كوا سود مري إلهي نقدقو كوا أهل الرحمة إلهي نقدقو وما دنا متها كسوجنا هب لا في عن قفط حقوق الربتاي هكل جوين مرنا لأجل الله وحقوقه ما حد لا كاجزاء سياه sidoo kale injineer maxamed abd kulmiyo qunsulkii hore ee magaalada jidda waxa uu wareejinaya xafiisyada iyo qalabka dhaxyaala gawaaridii ay lahayd qunsuliyadda si uu ugu wareejiyo si hayaha xilka qunsulka masar daahir ahmed wehliye injineerka ayaa waxa uu ku wareejinaya si hayaha xilka qunsulka أهنا قنصل كحجان كجود مدن الظاهر أحمد وهلية كرسيجي وكشقين جري سيوها شقرن أصي وطا مدن الظاهر إن ساعدنا لجب لابو وح كرسي قنصلية دكشقين دانو كحجان كي قنصل كأهنا سيهاياها حلك قنصل كمدن الظاهر أحمد وهلية أو حلك ستوسا لجو رجيجي وح جاب جوك هلكان كأ جنرال عبد الله جافو عبد العزيز محمود كلمي جودها قنصلية جدة تلفزيون كعالمي كصومالي شانل. بلشنا كل دقن مجال ذا عبد واقع قبل كجل جذوع دولة فصال كصومالي وهو باقي إن وحكة قبتن دليل كلوج سنة وادين الصوماليات كل دقن دل كصد أفريقيا سدفعين توركان ومجال ذا عبد واقع قبل كجل جذوع نوقص صدري محمد صلاد وهلك صومالي شانل نوقص صورنا ما. odayaasha dhaqanka ganacsatada dhalinyarada iyo qaybaha kale gudisan ee bulshada reer Cabdu Waaq ayaa waxa ay si wada jir ah u dhaliileen dilalka arxandarada ah ee Soomaalida ku nool South Africa loo geysto maalin walba waxaana ugu dambeeyay oo dadka aad u kiciyay wiilkii Soomaaliga ahaa ee inta la qaawiyay laamiga dhexdiisa la dhigay markaasna dhagax nafta looga qaaday kulan dawladda Soomaaliya looga codsanayo in ay tilaabo ficil leh arintaasii ka qaado isla markaasna looga soo horjeedo dawladda South Africa ayaa maanta lagu qabtay magaalada Cabdu Waaq ee xarunta waqooyiga gobolka Galgaduud ugu horeyntiina waxaa ka hadlay halkaasii Sultan Cali Saafi Cabdulla Jimcaale oo dawladda federaalka Soomaaliya ka codsaday in ay ka qaadaan tilaabo sharci ah taasoo ay ku qanci karaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ha ku noolaadaan kan waxaan ku cambaareynaa muwaadinka Soomaaliyeed ee South Africa la soo dhigay laamiga lana qaawiyay dhagaxana lagu dilay ayaanu ku cambaareynaa waxaan leenahay dawladda federaalka Soomaaliya arintaas inay wax ka qabato in ay u goyso xiriirka South Africa sida aadanimada ka baxsan Soomaalida loogu galaayo waxa kamid ah dadkii kulankaas looga soo horjeeday dalalka bilaan xariista ah ee isdaba jooga ah ee Soomaalida ku nool South Africa loo geysto mar walba dhalinyarada magaalada Cabdu Waaq waxaana kamid ah hadaladoodii Raxmaan Raxiim kulankanagana maanta isugu nimid waxaan ku cambaareynaynaa dadka bahalada ah ee South Africa ee dhibaatada u geysanaya dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ee ku dhaqan waddanka South Africa waxaan aad uga naxnay dhibaatada ay u geysteen wiilkii muwaadinka Soomaalida ahaa ee suuqa bartimkiisa laamiga lagu jiiday waxaan ka codsanaynaa dawladda federaalka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan wasiirka ee arrimaha dibadda in ay South Africa ay si degdeg ah arrinta ay uga jawaabaan oo ay maxaan ku jiraa warqad baa loo diray iyo South Africa ee qusurkii jooga lala hadlay waxaas wax ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed waxa qabanaya maahan
وإن دتك سيدا حولها مال والبلاغولة إن سود أفريقيا وإن أي سدك دجا وجد شوابان أرنتاس وحنا لي وضع ماليات كسوق عن وضع ماشاء الله كسوق عن كل هاي بعدين كل هذا هاي بعدين هل هو لحد له أنت قاعد شيء دلها قاعد تهدد شو تحسن أمور سماه وباقلها وحنا وباقي الدورة كمال الدورة فدر على كه وحنا لي هاي الدورة وضد كده كدورة أمور دس ماليات إذا كمسول كه كسوق على أمور ناقص عبريها ينوكها نوكها ينوكها ناقص قاعدة وحوي محن قرأت وده ما ذش شيء يصاق أفجار حنصاق أفريقيا ومدة إنك تشوف تناقص ناقص قاعدة هنروكي رجولي هذا لك يعني وحاضرين كإنك عيّ ما أنتيتو مواد إنك سوماليات إيه سود أفريقيا لا مين ترى دقي إيه لقاوي إيه نجح لو بطورة هيو عيالك ينناجها أي قراء هيام أصله مركز أي دوار يا بورسك إيه يدورد سود أفريقيا دوار يسوا حتى واحد لو أكيس كرماها حقيقي قاف كاست أصوماليا وين قيرودا وين أنت كعاء وين ويستعج أنت سوى عور الله أفي أدمبا دولة صوارتي دولة محبتها دولة وين الدفاع ذا شخصية وادك صومالي الدفاع ذوي كلن كان أوها متكدوان كل ماذا كله هيا وح جوده عندك كي كسر قيب قلي يكوي هالليبا وتشيدو ذاك مغضي عرق يجونا موتشي صومالي تعيل وح أين أقدام بنتي تعسي أدرين جودهان إهل الذي أيضاً يرد فرح بدن لوجد لي سود أفريقيا قاسهان إهل الذي موادين كصوماليات انتلقاوي لامك دهدي سرح نفط اللوجة قاضي محمد صلاد محمد صومالي جنرال عبد واق قبل كجل جذود سفارة الصومالية دل كفر أفريقيا بوقت حبس كتير الصومالي فر بدن أو شرعنا لوغس وقفتي قبو ذا قناعسي قدل كاسي سيدا فهينتا وركان ومركا لاسد أفريكي نوغس ودري محمد حسن إبراهيم مدكا وهلكا الصومالي كنا لوغس ورما سفيركا صوماليا أفديا دل كاني كونفر أفريكا يوفديو هغا منيو أيا وحي بوغدين حبسيغا لانديلا إكويا لغروبستاون إي قبل كان نوث ويست كا يكو حرنايين دلن يرى صوماليات أو بوليسكا دل كاني أي كاسو غبغبتين قوبهو ذا قناعسي ما داما دلن يرتاسي أيسن هيسن شرعي يكو جوغان دل كاني كونفر أفريكا وحانا بوغشادا حبسيغا كوه ليا سفاردا مسولين كسعوتي وزاردا أريمها قدها يوسراكيشا حبسيغا لانديلا أي كو حرنايين صومالي داسي سفيركا صوماليا أفديا دل كاني كونفر أفريكا سيد شريف عبد الله أيا شيغا إن أي كلاها لين وزاردا أريمها قدها يوسراكيشا حبسيغا سيدي لوسي دين لها دل يرادا وحونا سفيركو سؤالوين ويدية دل يرادي حبسيغا كوحرنا أو غاري سيشان بالسي مركي وصف فيرك أكور قلي أي عداتين لبا كميد أهي أيسان صومالي أهين بالسا صومالي أهين أي حبسيغا وحرنا أهين وحونا صفيركو شاقي إن دادكا حبسيغا كوحران أي شرعيو أسامين دونان كدبنا ديب لوغو علين دونو دالكا صوماليا أي دو واي يغودن بي أي سو بحيين داد شاقان أيا إن أي ودشين صومالي بالسا أيسان أهين صفيركا صوماليا أيان شاقي إن أي سو ساري دونان أي ديو صوماليا سلو حقيجيو دادكا صومالي دا يو كوا شاقان أيا أي دو أي سو بدن أيين داد دن بيو كلا دوان غاليا أدنا شاقان أيا إن أي صومالي يهين أميدها صومالية وميركست جو إن أي لحالان هل جالية تاسو عن أغو باخني أو لغيراتا صومالي كوميونيتي يونيون لغانا بيسي دونا كوبالا دا ساود أفريكا سي أي سو أغادان تا وحان أنغا فردق أغاد دقني إن أن أسمينو ID cards أو إنك إن الصومالي يهي يو إنك لمك أوه ريسا عدين إيسا أو إسفارة دا يو هوم أفيرس كسام أفريكا إي كوغدا حلين سلو أغادو أولا كوفك الصومالي لأن وحال استعمالي مغح صوماليين أيضو الجنسيات فربادان إي خوز غاليان دنبين غاليان كدين الأوران يو صومالي واي محايري وراقوينك اي كجوغين حالكار اي وحيكو قرانا يان ان نشلال تقيدي اي صومالي تاي واب بارني وحان اغاني ان داد بدن او عن صومالي احين مرع صومالي رحكو حالينا يان محمد حسن ابراهيم مدكا تيفيق عالمك اي صومالي جانل كونفر افريكا وسيرد شقذي شقالها إن يردي عيارها بطلان أيها وحي ودى قرشيال طوبر لوغوصة ميان إن يردي بطلان أيها كسها بسنو قامدة دلك سيدة فاينتا وركان أيها نوغوصة ودرتي سمير عبد الرحمن عبدالو هلك أيها نوغوصة ورانتا مناسبة فوريتان كا برنامج كا لوغو طوبر أيها ودلين تبون تلان سيدي أيها وحي وقامل لها أيها نوكرد عدي حرون تا وسارد أيها وحاكا قيب قلي مسوليين تا وزارد دلين يرو قار إيسا أفرطا نوكا كليمي قبل لدى بون تلان لوغو طلق قليين إيقاتان مدوشان عيشا طوبر لحريرا هو قامين تا
مسؤولين كترسان هيدا سيف جيل دارين ويدو كتاجر يساب برنامج كان وزارة شقاضية شقالها أقال سمها قودة وزارة شقاضية شقالها أحمد حسن بلو وكهد ليه فوريتان كي أيا كورا ميا وشيد كالاقا ليه يهاين دالين تالسي يوتا وبرنو عانو كلا كان وحالي دوكو ياري إن ليدين برو برنامج كا حقامين تا لان يرادا وهادو ترام وكدب بيو إن أدوات أكبالا وريكتان وطالسان سيدادو هاجي لهيدين محرير كشيرو لما قروبا سوتي تام ركبا هراو قاتي قبلادا قبلانا هادو باكو عصوبيهين قبلادو عصوبة حالة دوانا يا إني دباقا شوكي هراو أي كبتوخ انتي دافتي أفرت عشر دروس تيبا قاتنا إيسان أقول لك كوكو هاجي لهيدين ملاح كون نقون لهيدين وزير كحجان كوزارة شقاضية شقالها بنتلان يوسف علي سعيد يا شجعين لوجو تلاقي برنامج كان إن دلنتا لوجو شيء إن أيضاً كوكين وحياب بدن أي كم يدهن تهريب كواي مدوين كيودن بيجي كهولنا عين دلنا يرضو وها فرحة ومهمة إن دلنا يرضو أي أهي ليهن وديار ويهن خور مركز دلكو دلنا يدنا وحيان برنامج كان وحرر بدن يروي فرصة مهمة ده ina ka faa'iideysataan inaynu u qubno oo u istaagno dalkeena sideen u horumarin lahayn dalaynadeena sideen u wacyigelin lahayn waxa weeye jiilka hoose oo soo baxaya haduu meesha ka baxo xaaladu waa serious xaaladu way xumaanaysaa waxaan rabaa wiilal iyo gabdhaba in laga wacyigeliyo tahriibta in laga wacyigeliyo waxyaalaha kale oo dhan oo bulshada ay kaga baxayaan qofku uu darab uu ku noqonayo in waliba khaasata sigaar loogu sii sheego gabdhaha wa ayaan daro wax laga soo sheegayo ee saxaraha iyo dumarka iyo dhibaatooyinka wax laga soo sheegayo Samir Abdulrahman Abdulle Somali Channel Karowe siyaasiga caanka ay Cali Warna Cadde ayaa soo dhaweeyay maashiyaha oo Soomaaliland yimid Professor Ahmed Ismaaciil Samatar sida fahinta warkaan oo magaalada Hargeysa nooga soo diray Maxamed Faarax oo maado halka Somali Channel uga soo warama siyaasiga Cali Maxamed Waran Cadde oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee wadani ayaa maanta warbaahinta kala duwan ee ka hawlgashay Soomaaliland kula hadlay magaalada Hargeysa waxaan soo dhaweeyay imaanshiyaha uu yimid Soomaaliland Professor Ahmed Ismaaciil Samatar oo ah siyaasi si weyn looga yaqaan dhulka Soomaalida kaasi oo toddobaadkan gudihiisa ka soo degay magaalada Hargeysa waxaan Cali Waran Cadde ku tilmaamay imaanshiyaha Professor Ahmed Ismaaciil Samatar guul soo hoyatay Soomaaliland isagoo sheegay in ay wax weyn ka tari doonto himilada qadiyada goonisitaaga ee Soomaaliland runtii waxa ay ahayd wax aad u farxad badan sidii qiimaha lahayd ee reer Soomaaliland ay soo dhaweeyeen maalintii dhaweeyto ee uu minayay Professor Ahmed Ismaaciil Samatar runtii qiimo weyn oo arkay inay wadanka iyo dalka u leedahay asagana waxay u tahay runtii sharaf iyo qiimo waxaan runtii muujiyay kalgacalka uu qabo dalkiisa iyo dadkiisa intii uu ku sugnaa ee wadanka isagoo in ka badan rubuc qarni dalkiisa ka maqnaa ummada reer Soomaaliland runtii waxay maanta ka filaysaa Professor Ahmed Ismaaciil Samatar inuu dadaal weyn ka muujiyo maadaama muddo badan ka maqnaa dalka sidii dalkan uu xaqiijin lahaa himiladiisa iyo goonisitaagiisa si uu Soomaaliya muxuu ahaay ay u noqdaan labo dal oo walaal ah taasoo runtii professorku meelaha aynu danaynayna imika sida reer galbeedka oo kale uu la dhaqmay muddo dheer oo runtii aqoon badan u leeyahay reer galbeedka inuu qayb weyn ka qaadan doono ayaanu rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo waanu rajaynayaa Cali Maxamed Waran Cadde ayaa sidoo kale ugu baaqay siyaasiyiinta ka soo jeeda Soomaaliland sida uu hadalka u dhigay inay dalkooda dib ugu soo noqdaan isla markaana ay ka qayb qaataan arrimaha horumarinta ee ka soconaya Soomaaliland waxaan ugu baaqaynaa siyaasiyiinta reer Soomaaliland ee gaafureegaya dalka inuu dariska nahay khaas ahaan Soomaaliya oo runtii maanta ay culays badan ku hayaan culayskaas oo ah jagooyinka ay ka hayaan dowladda muxuu ay ka dhisan Soomaaliya inay buuxiyeen jagooyin badan oo sal u ah khilaafaadka iyo dagaalada sokeeye iyo safgarowaga Soomaaliya ka taageen sida laftooda ay culays ku yihiin dalka aynu dariska nahay markaas iyana ay ugu heshiiyaan jagooyinkooda iyo meelaha ay muxuu ahaayeen ay ka buuxiyeen
sidalkaas waxa xasilooni ugu noqdo ayaan leenahay walaalayaal dalkeena ku soo noqda maxamed faarax oomaade somali channel hargeysa qaar ka tisalaadeen si uqaashi wax garato gobolka saaxiib loo shajiraad ku qabtay magaalada burca ayaa ka hadlay eedeymo dhawaan loo soo jeediyay oo ay soo jeediyeen xildhibaanka golaha deegaanka ee barbara gudoomiyaha gobolka saaxiib cali maxamed xilmi sida faahinta warkaan oo inoogu soo diray maxamed cawad maxamed oo halka somali channel uga soo waramaa waxaana salaadinta iyo uqaasha shirkan jiraayid ka hadlay kamid ah Sultan Ismaan Sheikh Ibrahim, Aqil Sugal, Abdi Farax, Saad Maxamed Kaahin iyo sidoo wasaaradda warshadaha ee gobolka Togdheer, Cabdullaahi Cabdi waxaana dhamaantoodba wax ka ma jiraan ku tilmaameen eedeymaha si loo soo jeediyay gudoomiyaha gobolka Saaxil waa sida ay hadalkooda u dhigeen. Arishu waa inay lahaato meel daroosho aad la eegato. Waxaan leeyahay haduu yiraahdo xildhibaanka golaha deegaanka la soo doortay war anigu madaxweynihii waxaan meel aan u mariyaan waa report shacab baa ku soo doortay madaxweynuhu waxba kuma diraa cid madaxweynuhu wuxuu dirtayna waxa joogta gobolka arrinka barasaabkan xaal baan ka siinayna waa mid koobaad ee barasaabku gobolka saaxil cali maxamed cilmi anigu markaan aqal sugaal abdullahi ajay waxaan u arkaa nin aad u sharaf badan oo aad u sharaf badan sababtoo ah markaan soo qaato qofka la iska ma amaane wuxuu mutaystaal ku amaanaa gobolka saaxil waa gobol balaaran gobolada kale dhan xuduud uu leeyahay inta isaga oo beelaha ku wada nool ummada ku wada nool gobolka saaxil reer saaxil oo midaysan wada ayuu uftu ku soo mariyay waa kow laba waxa jiri jiray waxyaabo badan oo habsaami jiray waa uu sigistaba ahaatay tiina caawimadii ay keeneen maraakiib nimankii ahaa tugriga sidii ay ahayd ayuu u gaarsiiyey intii uu soo marayba waxaan soo jeedinayaa inaanay jirin dhaliisha loo soo jeediyey saddex xildhibaan isku daaraddii ay u soo jeediyeen bada saabka inaanay mid jirta ahayn ayaa ay tahay mid qalad ahaan u timid waxaan leeyahay bada saabku waa nin waajibkiisa qaran guta waxaan leeyahay golaha deegaanka ta golaha deegaanka waxaan leeyahay horta hadday golaha deegaanka ajendaha ama aad ku joogtaan ee shacab ma aha in dee mar walba aad isugu baysataan ama isugu kaashataan dhaliisha xukuumadda ee waxay tahay waxqabadki oo waxaydin sugayay inaad wax ka qabataan maanta waxaanu shirkan jiraayad u qabannay hadal ka soo yeedhay xildhibaanada golaha deegaanka degmada berbera qaar ka mid ah oo habeen hore iyo xalayba miidiyaha ku jiray inaanu ka jawaabno kana aboolaji bixino waayo hadalku haddii aanu meesha leekayn wuxuu keenaa xagjin iyo isnaac iyo tafaraaru waxaan leeyahay xildhibaanada arrinkaas waxaanu u aragnaa meel ka dhac boolajisna waanu ka bixinna maadaama de odayaashiini nahay ugu dambeyntiina shirkan jiraayid ee cuqaashan iyo waxgaradkani ka soo jeeda gobolka saaxil ayaa iyagu ku soo beegmaya xilli dhowaan qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada berbera shir jiraayid ay ku qabteen magaalada si ay si kulul ugu weerareen gudoomiyaha gobolkaasi oo eedeymo ballaaran soo jeediyeen waa maxamed cawd maxamed telefishinka caalamiga ee somali channel puro kabaniga caanka ee Slipper Skin Care ayaa magaalada Nairobi ka hirgeliyay xarun cusub oo laga heli karo kareemoyinka uu soo saaro kabanigaasi caanka Slipper Skin Care ee loogu talagalay jirka bini'aadamka ee loo adeegsado isqurxinta milkiilaha kabanigaan Slipper Skin Care deeqaluulo oo soo gaartay magaalada Nairobi qaybtan cusubna ka hirgelisay ayaa waxay ka warbixinaysaa waxyaabihii ku dhaliyay in ay ka hirgeliso magaalada Nairobi qaybtan cusub ee laga heli karo kareemoyinka uu soo saaro Asli Beauty Skin Care ee wa maadsantahay markala saadiyo een branchiga labaad ama qaybtan labaad ee aan ka furay Asli Beauty Skin Care magaalada Nairobi ee waa xaruntii labaad ee runtii een qaybta Afrika markii la dhaho een xarunta koowaad waxay ku taalaa magaalada London ee wadanka UK een sababaha igu dhaliyay hadda u soo laabto su'aashaada een sababaha igu dhaliyay inaan xarunta labaad aan ka furo magaalada Nairobi waxay tahay marka arkay baahi badan oo ay qabaan dadka degan East Africa oo xarun ay u tahay magaalada wadanka Kenya ee magaalada Nairobi wadamada kale marka loo fiiriyo sida Europe oo kaleeto
qofka waxa loogu diri karaa special delivery oo gurigiisa loogu geyn kara marka in UK laga soo diro oo Africa loo soo diro way igu adkaatay een dad badan oo aad u daneynayo oo runtii een wax badan ka faa'iideystay oo ku caafimaaday ama hadii dhibaato qabi lahaayeen macnaha dalabaadkii halkaan igu batay marka waxa is irbal u soo dhaweey oo een xarunta labaad ina halkaan ka furo sidoo kale adeeqluulo waxay ka warbixin doontaa waxyaabaha kambanigeedu uga duwan yahay kambanida kale ee Soomaalida Asli Pure Skincare kambaniga wuxuu uga duwan yahay marka hore runtii su'aal muhiim ah dadka isweydiin karaan sababtoo ah kambaniyo badan ay jiro Soomaali ay leeyihiin oo soo saaro cosmeticska waxay uga duwan tahay marka ugu horeysa horta Asli Pure Skincare productigan qofka soo saaray marka hore fikrada aniga iga timid aniga aqoonteedii u leeyahay marka hore marka labaad waxay uga duwan tahay waxay ka registeraysan tahay wadan oo European ah oo systemka Europeanka camal loo registeray waxyaalaha ingredientiga ay ka sameysan tahay iyo alaabta way isleeyihiin waa laboratory wuxuu soo maray wadanka UK soo marka waa alaab la hubo organic ah vitaminiskeeda iyo waxyaalaha ay ka kooban tahayna ay macnaha xaqiijiyeen wadamada wadankaas Ingiriiska xaruntan cusub ayaa noqonaysa xaruntii labaad ee laga heli karo waxyaabaha uu kambanigan soo saaro taas oo laga hirgeliyay magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyadoo xaruntiisa weyn ay ku taalo magaalada London ee dalka Britain beelaha gabooye ku dhaqan gobolka Saaxil ayaa ku dhawaaqay guddi 16 xubnood oo ka arrimin doona danaha beelahaasi iyagoo sheegay in guddigan ay daba socon doonaan kulankii dhawaan ay la yeeshay islaandiinta guud ee beelaha gabooye ee socdaalada ku maraya gobolada dalka sida faahfaahinta warkaa noogu soo diray maxamed abdullahi soo fariisto halka somali channel uga soo warama beelaha gabooye ee gobolka saaxil oo maanta shir jiraayid ku qabsaday magaalada berbera ayaa ku dhawaaqay inay sameysteen guddi 16 xubnood ka kooban guddidaasi oo guud ahaan laga soo xulay qaybaha kala duwan ee bulshada beelaha gabooye ee gobolka saaxil ku dhaqan oo la sheegay inay ka shaqeyn doonaan horumarinta beelaha la haybsoocay ee gobolka ayaa la sheegay inay daba socdaan socdaalkii u kurgalida ahaa ee salaadiinta guud ee beelaha gabooye ku marayeen gobolada dalka wiigan u dambeeyay iyagoo socdaalkoodana ka bilaabay magaalada berbera kulan ballaaran oo ay la yeesheen madaxda dhaqanka ee beelaha gabooye gobolka saaxilna isafgarad wanaagsan uu ka soo baxay waxana shirkan jaraa'id ee lagu shaacinayo guddidan beelaha gabooye sameysteen iyo shir shantii maalmood ee u dambeeyay uga socday magaalada berbera beelaha gabooye gobolka saaxil waxyaabihii uga soo baxay faahfaahin ka bixiyay suldaan maxamed axmed ismaaciil oo ah suldaanka beelaha gabooye gobolka saaxil in beeshi gabooye gobolka saaxil muddo iminka 20 casho ahaydba shir magaciisa la yiraahdo talo iyo tawfiiq uu noo socday noona soo gabagabowday kula dhammaaday khayr iyo barwaaqo iyo wadajir kama duwana shirarkii ay beelaha reer Soomaaliland danahooda iyo ayahooda ay kaga tashanayeen kii uun buu la mid yahay tan labaad waxaan xusayaa qaranimadii iyo midnimadii jiritaanka Soomaaliland waa muqadas xukuumaddayda mid waxyeelaya maaha mid ku mucaaridaya maaha waa mid aan danahayaga iyo aayahayaga kaga tashanayno ayuu shirkaasi ahaa sidoo kale waxa isaguna hadal kooban oo beelahan gabooye inay mowqifkan isku raacsan yihiin halkaasi ka soo jeediyay aqoonyahan Jaamac Ibraahin Haashi oo ka mid ah aqoonyahanada beeshaasi ee ku dhaqan gobolka Saaxil waxaa jirtay muddo shan cisho ah inaan u fadhinay shir beeleed haddaan nahay beesha gabooye ee gobolka Saaxil degta shirkaas waxaan kaga hadalnay marxaladda nololeed ee dadkaygu ku sugan yihiin haday tahay xaaladda nololeed dhaqaale ahaan midda siyaasadeed iyo midda dhaqan dhaqaale ay dadka ku sugan yihiin ayaan ku lafagurnay waxaan halkaa ku ogaanay markaa in farabadan arrintaas aan ka wada hadlaynay in dadkani ay aad iyo aad u dhibaataysan yihiin oo ay ka madhan yihiin dhammaan hay-adaha shaqaalaha dowladda ay ka madhan yihiin maxaan idhaahdayay meelo farabadan oo ummadaha kale xataa capital resourceska wax loo yaqaano ee mujtamaca kale ay hadii goor helaan inay beeshaas wax walaaliye wax ay ka helaan aan jirin maxamed abdullahi soo fariistay telefishinka caalamiga somali channel berbera ardayda ka timid gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya wax ka baranaysay jaamacadda Camuud iyo Eelo ee magaalada Boorama ayaa waxa ay xaflad ay ugu mahadcelinayaan bulshada reer Boorama intii ay wax ka baranayeen
si weyn ugu soo dhaweeyay waxa ay ku qabteen magaalada Boorame. Sida faahfaahinta warkan oo Boorame nooga soo diray Jiftaax Xamed oo halka Somali Channel uga soo waramaa. Soomaalidu waxa ay si murtiyeysan ugu mahmahdaa aqoon la'aan iyo iftiin la'aan waxayna madashan oo maanta Boorama ku qabsoontay kulmisay aqoonyahanno daayar oo ka yimid gobolada Bartamaha iyo Koonfurta dalka Soomaaliya kuwaas oo xilligan wax ka barta jaamacadaha Camuud iyo Eelo ee magaalada Boorama ku yaala waxayna xafladan u soo qaban qaabiyeen si ay ugu mahadceliyaan maamulka iyo macallimiinta jaamacadahaasi iyo bulshada gobolkan oo dal gaar ahaan bulshada ku dhaqan Boorama oo ay tilmaameen muddo ay wax ka baranayeen jaamacadaha Eelo iyo Camuud in si weyn oo aysan horey u arag oo tixgelin mudan lagu soo dhaweeyay gobolkan gaar ahaan magaalada Boorama xafladan waxaa sidoo kale ka soo qayb galay maamulada iyo hormuudyada kulliyadaha kala duwan ee jaamacadaha Eelo iyo Camuud ee magaalada Boorama aqoonyahanno Salaadiin Waxgarad iyo bulshada qaybheeda kala duwan ugu horeen waxaa madashan ka hadlay Dr. Maxamuud Maxamed Aadan oo kamid ah ardayda wax ka bartay jaamacadaha ku yaala gobolkan Awdal kana yimid magaalada Muqdisho muddo badan ku noola caasimadda gobolka Awdal ee magaalada Boorama wuxuuna ka sheekeynayaa ujeedada ay xafladan u soo qaban qaabiyeen runtii xafladan waxa ay ku bilaabatay laba fikir fikirka koowaad wuxuu ahaa in aan u mahadcelino magaalada iyo bulshada sharafta weyle ee Boorama ila ka timid goobahaas ay idiin soo sheegayaa bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya waxa ay maanta u mahadcelinayaan bulshada sharafta badan ee sida wanaagsan u soo dhaweysay ayaga iyo waalidiintooda iyo bulshada maanta ay u mahadcelinayaan ku qabowsadaan tirada arday ee sanadkan ka qalin jibin doonta kulliyadaha kala duwan ee labada jaamacadood Camuud iyo Eelo ee ka timid bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya oo tiradoodu ay dhan tahay marka la isku soo geeyay dhammaantood ardayda loo qalin jibinayse konton arday wiilal iyo gabdhaba gudoomiyaha jaamacadda Camuud professor Saleeban Axmed Guuleed iyo gudoomiyaha ku xigeenka jaamacadda Eelo ahna ku simaha gudoomiyaha jaamacaddaasi mudane Qadar Cabdi Qeyre ayaa waxa iyaguna ugu mahadceliyeen ardaydan xaflada soo qaban qaabisay waxayna tilmaameen in ardaydan ay wax badan ka kororsadeen jaamacadaha Camuud iyo Eelo ee Boorama ku yaala muddadii ay wax ka baranayeen qaar kamid ah salaadiinta waaweyn ee goboladan Awdal iyo Salal aqoonyahanno iyo marti sharafti kale ee xafladan ka soo qayb gashay ayaa iyaguna u mahadceliyay arday idan ka timid gobolada Koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya kuwaas oo ay tilmaameen inay maanta muujiyeen dareenkooda ku aadan sida Boorama loogu soo dhaweeyay muddadii ay wax ku baranayeen waxayna sheegeen inay iyaguna u mahadcelinayaan xogayaha dawladda hoose ee degmadan Boorama Maxamed Cabdi Haashi Xamari iyo qaar kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadan Boorama oo iyaguna madashan ka soo qayb galay ayaa waxay amaan u jeediyeen ardaydan ka timid gobolada bartamaha iyo Koonfurta dalka Soomaaliya kuwaas oo ay tilmaameen muddadii ay ku sugnaayeen Boorama oo ay wax ka baranayeen jaamacadaha Camuud iyo Eelo inay si nabadgelyo leh bulshada ay ula noolaayeen isla markaana ay ku guuleysteen hamigoodii ahaa inay aqoon ka kororsadaan jaamacadahaasi Cabdi Fatax Axmed Somali Channel magaalada Boorama xarada Kambiyoos oo laga hirgeliyay xaruntii ugu horeysay dadka halkaasi ku dhaqan ee ka qaataan raashinka iyadoo markii hore dadkaasi ay raashinka u doonan jireen xerada xagar dheer oo 5 kilometir u jirta halkaas sida faahfaahinta warkaa noogu soo diray Cabdirsaaq Sheekh Maxamed Cabdirsaaq Afrika oo halka Somali Channel uga soo waramaa xerada Kambiyoos oo kamid ah xariyaha cusub ee dhawaan laga hirgeliyay dhadhaab oo na hoostimaada deegaanka Calan Juqur ayaa waxa maanta markii ugu horeysay laga furay goob ay dadka ka qaataan raashinka dadka ku dhaqan xeradaasi ayaa muddo dheer ka qaadanayay raashinka xerada xagar dheer oo qiyaastii u jirta 5 kilometir taasoo ay dhibaato weyn ku qabeen dadka qaxootigaasi ku dhaqan isla mar ahaantaana la daalaa dhacay dhibaatooyin kala duwan mar aan booqanay goobta laga hirgeliyay xarunta raashinka ee ku taalla Kambiyoos ayaa waxaa si kala duwan ka hadlay dadka ku dhaqan xeradaasi waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay deeqda wanaagsan ee aan dhibaato iyo rafaad fara badan aan u mari jirnay oo hadda saldhigay inoogu keenay xerada Kambiyoos ama Kambiyoos waxaan u malaynayaa 2011kii bishii 8-aad baan soo degnay Kambiyoos dadkii koowaad oo lagu furay Kambiyoosna waa ku jiray aniga meeshaan in badan baan sii lugaynayay laba sano ayaan sii lugaynayay oo lug raashinka waxay dirtay in badan baan raashinka waxaan sii doonayna xagar dheer walaalahan xagar dheer waxaan kala kulanay horta wax badan wayna soo dhaweeyeen
سفي عم براشين كولا قاعدني إني أنت أصحاب دار لبعض بدن بنو هي ستة صوت راشين كوان نقدر بمجري لتك فرما عقوني ما آخر سنجري سليد وادو مجري ورك وادو مجري إلا يدو وادو مجري أنت نقدر أنت أنت لعنة أنت كنت أبنان جري ساق وحوي ما عندك كوبات ونحرن ما لقاعدني بان وحكا ما عندك كوبات ونحرن ما لقاعدني تاي يا وحكا صوت ساق وانساق الله صلاة الصبح أنت مبكر وأنا قوي كل يوم عندك كوب شو بليس كسر ما داس الله يفسقون تاي هاي ذا وهم عبنا قينا هاي قدرنا حان كل هذا يارين تهدو المحان غير اليوتيوب بيا نيسني بيا ملكامك ماشي بيا ملها هذا شالك ده هذا شالك هو معنا البلاريو مسقرا ونلاقيه له شقارا ونلاقيه الكرديو انت صح هو محان كل هذا هذا الخبر ده كجيت الرحيم أنا جو هاي أنا تيم ليدر كسكورتك أو حردا يعنى إيش كان بعوض غير راجنك وهاي أنا آدي أدو ما حسن هاي حردا آد لا فري ودتك يعنى باهيون أي وقبل ويعنى آتانك حق رير يعنى آد هو هاي مركدتك آد وما هذيان وها ما هاد إسكله هيدا إن أرسي يو هيدا يعنى دولي في آد أي وما هسيهم وحن كلو يعنى آد وأبصرنا إن حردا بنول بلاريو sidoo kale gudoomiyaha xeerada kaambi oos maxamed aamin ayaa soo dhaweeyay goobta cusub ee raashinka laga qaadanayo farxin waxa uu halyaan xulamin hawle kam chairman kaambi oos maanta waxaan hoon baleenayaa maanta maalweynta maalinkii xurmada kaambi oos ee qaatay dadka kaambi oos ee madinka umum grupka iyo grupka dabaaldeg bay sameeyeen iyo ku qalacsan in rc shaqada wanaagsan ay ka qabato kaambi oos شغل ولا سلا كده واحد حكيم ده ماشى إن أرسي عن طريق قديم مال ما ترمى هن لكن مجلس كيف لين إن أرسي آد آد والله ما لنا أنا وشان كان عزام. قبت أنا يا نقطة ساتي أقول رئيسي لقى تابع قليا حردا كان بعوز لما رهانت أنا أسري دون تدك ما كل قن حردا كان بعوز إن يصير فوزك قاتل راشين كودا عبد الرساق شيخ محمد عبد الرساق أفريقيا تلفزيون كعالمي الصومالي شانل حردا قعوتي كان بعوز. مقالد عير جابوا حلوه الشيسي لو بيلضو مدور لباتن صناع على ذي حت. تالي deegaanada buuraleeda iyo xeebaha calmadow oo ka tirsan gobolka badhan sida faahinta warka uu noogu soo diray Cabdinaasir Qaale Saciid oo halka Soomaali Channel lagu soo waramaa waxa magaalo madaxda gobolka Sanaaga Ciirgabo lagu soo afjaray colaad muddo 20 sanadood ka dhaxalowsneyd laba beelood oo wada deega deegaanka xeebaha iyo buuraleeda calmadow oo ka tirsan gobolka badhan waxaana munaasabad ballaaran oo ku qabsantay hoolka nabadda iyo horumarka ee dawladda hoose degmada Ciirgabo soo qaban qaabisay hay'adda PCA ee Finland Charge Aid waxaana goobjooga mas'uuliyiinta maamulka degmada xildhibaanadii golaha deegaanka ee laga doortay saraakiil sarsare oo ka socday hay'adda PCA iyo labadii beelood ee ay colaado dhaxmartay waxa uu horeba madashaasi ka hadlay madaxa mashruucda ee hay'adda PCA ee Finland Charge Aid Jaamac Maxamuud Cabdullaahi ayaa falanqeeyay ujeedada munaasabadan arintan ay halkan u fadhinaa waxa weeyaan khatimaad aan soo khatimeyno wada hadal nabadeed xalin khilaafaad oo u socotay laba beelood oo walaala ah oo la kayd la yiraahdo Abokar Cali iyo Gurgure guud ahaan la isku yiraahdo ama lagu magacaabo لوچر لبادا بيلود او halkan u joogay muddo wada hadal dhexdooda ay ku soo afjirayeen colaad aad u dheer oo qaadatay 20 sanadood oo dille wadaha ama shirarka nabadda ee la sameeyo oo dhan waxay kaga duwanayd koow halkan waxay isugu yimi dadkii dhibaatooyada reeruhu kala tirsanayaan dadkii geystay ee Ilaahay ku sababay ayaa meesha joogay waxayaguna dhamaantood madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah waayeelada iyo xakaradka labada beelood ee walaalaha ee muddo 20 sanadood ay colaadu ku dhaxmartay deegaanka buuraleeda calmadow oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa dhamaantood badheeda ka cadeeyay inay qaateen nabadgelyo haatana ay gacmaha is qabsan doonaan kuwii wax laga dilay iyo kuwii wax la dilay hawsha ka mid ah oo dibta keystay ama loo arki karo bilaabayba haddana saaka ki aanu geystay يكي أنا جاي جيست. ها يقول خلفي أنا قلت طب يك هنا أنا بدوره. بحيه هذا أكن عاد جسوا جس. تد دلعي وأنا سلح مري. qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ciirgabo culimaa uddin aqoon yahano iyo hawano dhamaantood ba madashaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahamiyadda ay leedahay nabadgelyadu waxaana ay ku booriyeen labadan beelood ee walaalaha inay ka shaqeeyaan dhinaca nabadgelyada xalinta khilaafaadada iyo dhexdhexaadinta dadyoga haatan ay u tafaaxaydaan dhinaca horumarka
مير كدق مدى عيرقا بمدان اسماعيل حاج نور فارح ويساقونا مدى جاسي كهدلي اياه الشيس كان تاريخيقا كوت المامي ميت كوت ايشا مدان اولاي قبسين تنقول ما اولا بضم بيكا قبسين كا قبسين دق مدى عيرقا بو abadan beelood ee walaalaha ay shaqaaqadu ka dhaxalaysnayd muddo 20 ka sanadood ee deegaanka Buuraleed ee xeebaha Calmado oo ka tirsan gobolka Baran ayaa ka soo jeeda beelweynta loojir oo degta deegaamadaasi waxana ay muddo 20 ka sanadood ku dirireen iyadoo taariikhda markii ugu horeysay caasimadda gobolka Sanaaga ee Ergaabo gacmaha la isu saaray kii wax dilay iyo kii wax laga dilay Cabdi Nasir Khalid Saciid Television ka caalamiga Soomaali Janaa magaalada Ergaabo امتحان كيسا نظلها جامعة دا باريق أفريكا فريعي دبوه دلا يا مانتا كبلا مي حرونتا جامعة دا يبوه دلا سيدا فاهينتا وركا نغوصو دري سكري عبد الرحمن أحمد والكا صمالي شنا لغوصو ورما امتحان كي جامعة دا باريق أفريكا فريعي دبوه دلا يا مانتا كبلا مي سلا حرونتا جامعة دا باريق أفريكا عنا ارددي قشري امتحان كي وجيدو دا كموقتي فرحاد ايو سيدا ايو قديار قروين امتحان كا وحنا ورن هالكاسي كور بحية دكتور عبد الشافي وها قدوميها جامعة دباريقة افريكا وحنا هدلدي سي كمي ده سيدا تن مسخي اجمعين وحنا جوبنا مانتا حرونتي جامعة دباريقة افريكا مقالة بو هورلي وحنا سابق جيدان سعودا وبلوضي امتحان كي كل ماني يي سند جامعيقة سند اكاديميقة لغاكون يا لبية طبعا لغاكون يا سلاحي طبعا على با بيشا تون بلو جيدا ايا لقادة امتحان كسو قبل قبلين تجامعة دا امين كان سيداد اركيسان باي امتحان كي قوشيران اردو رنهان تي آد باي وچوو دي وحاوا موغدا فرحاب فرابضان درين كود واسر ريا وايا سند اكاديميقة با اصو حرميا واي سو قبل قبلين ايان امتحان كان ديار قرو بضان با وغا موغدا جامعة دا باريق افريكا سيقول لين يرتحان سيداد وصورتو اسمالي وجامعة دائر هادا ان وحي مريسا سندكي دي لباد يدو سندكي هوري لباكوني كوبي طوان لباكوني لبي طوان كوبي لعبتي هير ديبلوما سندكي هادا سندكي اكاديمي جانا وسو وريكتي ان فرع لما يستيران ديكري بجالارا جامعة دو حكا كوبان تهي لبا كل يدود كل يد بي بي اي معمول كمارينتا كل يد شريعة يدراسات اسلامي ان كل يدودنا حوية سيو عم بيهدو الشقيان وحيك الله ليه دهي ديبارتمنتية كالي أولوغو تلقلي إن شاء الله هنا فورمان سنة كسوة صعدة هكامي تهي كمبيوتر ساينس هكامي تهي ديبارتمنتي أوف فاكالتي أوف نيرسين هيو قيبا كالي أوكالي دوين لنا عكالنا وحالكا سيكا هلي أردادي انتحان كوفرستي إسلام أركان وحي الشغن إني آذي آذي كوفر عسيين انتحان كنا أوفرستين بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعدي قد ألف سنة الحمد لله وحنا خدنا امتحان في هرك الفرقان حنا هي دفعة الأولى فادي كوران وكبا حضرنا حركينا سمستر استحضر فدنا سبحانه وتعالى ما هاتف كان على هذا الشذان سو قارسي إيه معلمين تيدا دادال كودا وأنكم هاتسيهين الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اولا وحان كما هذن ان الله سبحانه وتعالى مغايغا جامعه سليمان حاجي يوسف كان من الاه ارديدا جامعه برق افريكا فرعي دبو هوله ان مستواها افراد فصل رابع ان وحان الله سبحانه وتعالى مهديسا ان كدب ان رجينينا ان امتحان كان كنجحنا زكريا عبد الرحمن احمد زكريا صحفي تلفزيون عالمي جاي الصومالي جنرال magaalada buuhoode ee xarunta gobolka Cayn ciyaaraha badan ayaa ku dhaxmaray garoonka ciyaaraha stadium Hargeysa afar gobol oo kamid ah ku tartamaya tartanka ciyaaraha gobolada Soomaaliland sida faahfaahinta warkaan oo magaalada Hargeysa nooga soo diray Umar Serbiyo halka Somali Channel uga soo waramaa maanta oo yahay maalintii saddexaad ee ciyaaraha gobolada Soomaaliland ayaa waxa fooda istaray xulalka gobolada Salal Sanaag iyo waliba gobolada saaxil iyo daadmareen ciyaarahan maanta ugu horeyn ay wada ciyaareen gobolada Salal iyo Sanaag ayaa ugu horeyn waxa halkaasii gool keensaday xulka gobolka Sanaag iyadoo dadaal badan ay sameeyeen kadibna ay gool kale iyaguna keensadeen
xulka gobolka Salan ciyaartaasina waxay ku dhamaatay barbardhac geesta kale waxay ciyaari galabta ku dhaxmartay garoonka Hargeysa Stadium gobolada Dadmareer iyo Saax waxayna ciyaarta qaybtii hore ku dhamaatay hal iyo waxba ay lahaayeen gobolka Saaxil hase yeeshee markii la isku soo noqday qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa waxay dadaal badan oo ay sameeyeen gobolka Dadmareer waxay keensadeen laba gool iyo gabagabadii ciyaartuna ay ku dhamaatay hal iyo laba ay ku hoggaaminaysay gobolka Dadmareer halkaasina waxay guushu ku raacday gobolkaasi walaal horta dareenkaygu aad iyo aad buu faraxsanyahay horta kolleyda gobolka Saaxil gobol weyn buu ahaa horta tartanka gobolada ka qayb geli jiray anaguna waa markii ugu horeysay si toosa gobolada uga soo qayb galay ku cusubaanay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay guushayda ay gaadhay gobolka Dadmareer iyo taageerayaashaydana waxaan halkan uga jeedinayaa hambalyo iyo ciyaartoygaba dhammaan oo aad iyo aad uga hambalyo inay guushaan gaadhay bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waa Cabdiraxmaan Shaqale anagoo ka hadlaya afka gobolka Saaxil ma waxaan rajaynayaa laba ciyaarood baarta noo horay inkasta maanta ciyaar wanaag soo bandhignay labada ciyaaroodo dambe waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala inaan badin doono labadaba lixdaa dhibcood baan ku dadaalnaa insha allah Cumar Serbia Somali Channel Hargeysa gudahana daawadayaal inta ayaan ku soo gabagabeynaynaa warkeenii Somali Channel oo aad kala socoteen studiyaha magaalada Nairobi oo ku leeyahay wasacdiye garabay oo idinkaga tegaysa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh